السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد وادي سلام ملك ساجوكتان دتك لي قبيري فيلم الفرحي سومال اوفيشال بريان وكلا مقنين عادي هذا إدي جعل هاي ما أنتني وحربا موضوع إنا كهدلو سؤال إدي ويدينايا وليجا سؤال شان كويدي يجسو جواب حتى أنا إيجا مقشة وحن كويدي سؤال شاس السوشيال ميديا حلقة أنصوق علي أنتكم متعالو inta adig itaqeenin waxa laga yaabaa in sanad dadkii oo hadda facebookan isheeg maxaa la isheeg dad facebook iga soo raacay wax badan muddo yaqaan waa laga yaabaa laakiin dadka oo youtube bis igala socdo mid adiga hadii waa tira adi hal sanad iyo xogaa waa itaqaanin nolosheeda anoo sawir nin aan kala tagnay oo cunig iga dhalay oo idii wada ma aragteen nolosheeda anoo magac saddexan hebel gabadheeda dhalay email hole ku nool yahay anoo dhahaay maadi aragteen nolosheedii miilida wala miidila wadaagay idinka dadkayga oo familkayga farxi Soomaal official inta su'aalaha idin weydiinaya hadda anoo wiligay ka hadlaayo arimo oo qoyskayga hore burbure meeqa mar leedahay lee weydiiyay taariikhdaada iyo noo sheekay jaceelkaaga iyo noloshaas sida isku guursay waxaas noo sheekay ilmahaaga hadii leedahay waxaan dhihi jiray wax taga waa tagay ma ka hadlaayo waxaan dhacday inaad ogaataan waa laga yaabaa inaad meelaha ku soo aragteen waa laga yaabaa inaadan arkin waa laga yaabaa inaad arki doonteen marka waxaan rabaa familkayga inaan idin ogeysiiyo arrin yaraa jirto arrintaas oo anigana ma jecleen inaan ka hadlo masana waxaysan laakiin waad arkt waa way dhacday waa lagu qasbay wax oo maaragtay sheeg lagu qasbiyo wada noqotay waxa dhacday gabadheeda shukri wada taqaaniin baa waxay sameeysan dhowr mar sawiradeeda TikTok isticmaashaa sawiradeeda soo qaadataa kadib waxa dhacday inay sawirkayga iyo sawirka hooyaday macaan ayadoo inta ka shuminayso hooyo ay soo qaadatay haday soo qaadatay kadib maxaa dhacday ina isheeg la soo dhahay kaal adi maalin kasta hooyada nilo daagta maalin kasta macnaa adi wicil ma tahay aaba ma lihid miyaa dhowr comment loo soo qoray أنا مركا أكونكيدا gacanta ku han jiray waa daleeday markasta inta ka qabtaan ka daleedi jiray waxaan arkaa macnaa iidoon arkin aan daleedi jiray waayo ay subax soo baxday hal saac 12 saac ee baraka imaada wax barashadii waxa kala jirto jimciga khamiis bis ay joogtaa saasay tahay jimciga khamiis ayadoo joogto akoonkeedu markasta waa ku wareegaa saa wax xun markii loo soo qoro aan ka blog gareeyo aan qofka daleeda bas maanta message oo loo soo qoray liir kaale adi kisi ma tahay wicil ma tahay aaba ma lihid miyaa adi kanaaya kaalib oo la dhahay bay aragtay anoo magaalada ka maqanay soo wacdo hooyo waxay tir sawirka aabahay rabaa kaasoo ku dhahay sawirka aabahaaga ma rabtaa horta aan imaado marka imaado aad ugu qayliyo waxaan ku dhahay aabaha sawirkiisa iska daa waxba soo qaadanine hadda u baahan tahay aabahaaga si toos u la xiriir bax cidiisa cidaadan ku geenayaan ku dhahay waa ku qayliyo walaahi ka ku qayli caloosha hurtay iyo ilmeynaysa iga baxday ani aad u cariisnaa walaashay iga celisay xitaa raaxo ayada iska dhaaf maga hadda bajaaj ku saara cidaadan ku geynaa aabaha daartid ileen gabadhii jacayl iyo galgacayl iyo waxa samaysan ka ahayn gabadhii aabaheed wicil ma tahay ka badbadatay aan maleynaa ilaa qoraalada marka tiramee arki jirtay miyaa moogi adi markii dab waxa dhacday ina qoraalkii anigi aan arkay waa naxay gabadheed habeenka ayadoo casheenin oo madluunsanaana seexatay aad u dhaawacan hadaa ogaan lahay yaa reed wallahi inaan ereedaas aan ku dhihi lahayn waa qalbiga u qaboojin lahaa laakiin qalbigeeda iimaan ku jirin ayadan waxa meesan ay sheegin waxa dhacday ina qoraalka markaa arkay kadib isheeg gabadheedii markaas aan dhahay hooyo macaani markaa qoraalka ay weydiinaysa sawirka qoraalkana aragtay miyaa bas gabadheed sawirkii baan siiyay sawirka akoonkeeda maaragtay isheeg hees ugu sameeyay maaragtay isheeg sawirkii waa siiyay farta ka saaray waayo ayada sahaday ku qanacsan tahay waxaan sidaa qalbigeeda ku qabooba aabaheed inay dadka la wadaagto aabihii dhalay waaye bis hadii heerkan ay marowso gabadhaada iyo ka dhaawacmin waa siiyay bis waxaa dhacday inaa maaragtay isheeg hadda live aan soo galo live markaa soo galo waxa ay soo caayeen laba gabar oo asal dhashteen live-kayga soo galeen naya dhig sawirka walaalkeen
ka deji meesha ka qaat caay iyo aflagaado waxyaala hadda aan inta aan ka sheegi karin bay igu soo caayeen bas waxay rabaan ay soo dhaheen kolay wuu wareegoyaa liveki facebook tiktok oo aad u wareegoyaa bas ani markii saas ay soo dhaheen ani waxa u jawaabi kara waa u jawaabay gabadheeda waxaan ku dhahay aabaheed inay dadka tusta bis u cilmaa tahay ka badatay saasay ahayd anina maan soo qaadan akoonkeyga maan soo dhigin bas commentiye marka hadda ay soo qorqorayaan iyo waxay leeyihiin naayaa hooyadaha aa koobiyeysatay hooyadaa koobiyeysay sawirka aabaha soo qaadatay marka waxaa idin weydiina waxay tahay dadkii inta qof i arka social media ugu arki jirteen nolosheeda nin magaciisa anuu cunugtaan waxaa iga dhalay hebel hebel meel hebel uu ku nool yahay ama hebelaa saan anuu dhahay miyay aragteen wallahi wiila hadda kor ila soo wadaagay gabadheeda aabaheed ilaa hadda idiima sheegaa laakiin waad arki doontaa social media aad u wareegan wayaan muuqaaladaas wuxuu ku nool yahay yurub gobol ka mid ah waddan ka mid ah waddanka yurub meel ka mid aan dhehe bacdeen wiil ay dhahay oy qaraabo yihiin ay dhahay isheeg markuu is wareysanay familki noqdeen adiga laf kore isku noqdeen bas wuxuu dhahay ila wadaag wiilkaas wuu joogaa social media ku jira xitaa waa caan wuxuu dhahay ila wadaag sawirkiisa iyo meeshu ku nool yahay gobolka iyo maxay ii sheegay meeshu ku nool yahay iyo sawirkiisa iyo magaciisa saddexana ila wadaag waa diiday ani waxaan ku dhahay ma kula wadaagaya ani wiilka isku xumaanay wallahi facebook xitaa blog aan ka saaray so hadalka kulula isdhahnaynaasi intaas waxaan diidayay aniga inaanan afaarahaas iyo waxba aana gelinbo oo aan aniga gabadheeda aan korsada aan la rafaado la kufol dhaca hadda maanta waxaa imaaday aabahaaga adigu cilmaa tahay saas darteeda ee iyadana sawirka u raadisay anigana markii dambo markaan arkay gabadheeda dhaawaceeda haddii ku nafiseyso ee ku qanacsan tahay in ay soo dhigto ee dadkeeda barto aabahay waa kana ay dhahdo sidaas darteedana aan u siiyey arrintana aaday u qasan tahay gabadheeda iyadana video hadda ay duubtay iyadoo dhahaysa gabadheeda hooyaday macaan ii dhaafo diyaal aniga xushmada iga mudantihiin aabahayna waxaa usoo qaatay aniga dadkan waxaa tusayay inaan aaba leeyahay oo ay dhaheen dhowr mar igu soo celceliyeen aaba malihid miyaa gabadheedana ayadoo saas ayadoo dhaawacan bay sii dhaawaceen eedayaashaas marka ani ma rabo inaan meeshan aan kasii sheego xumaan badan iyo jab iyo halaag badan intaan isguursanay wix dhan waa ii geysteen xaalad adag waa ii geliyeen laakiin weligay social media kama sheegin mana ka sheegi doono laakiin ayada aad iyo aad ii daba taagan gabadheeda haddaan korsaday aan ku rafaaday aan ku maanta aabaheed ay xoog qasab seeba usoo qaadan kartaa gabar aabaheed la dhahay sawirkiisa dhig maxaa dareemi lahayd adigaan idinka i daawanaysaan aabihiin idinka idii dhalay sawirkiisa haddaad soo qaateen haddii idin la dhaha ka wara sawirka aabaheen inoo dhig maxaad dareemi lahaydeen wallaahi wax badan xanuuna la dareemi lahaa waayo aabaha adig ku dhalay oo aa ku faanaysid oo aaba malihid miyaa markii lagu dhaha social media waa kanaan aabe aa dhahday haddii lagu dhaha ka wara dhig siday ila tahay oo idinkana waad commentiga ra'yigiina igu qori kartiin ayaga inta waxay gabdhaas u diidayaan shugri xaalad adagaa lala soo maray aabaheedna meel hebel ku raaxaysanayaa wiilkiina maa dhalay hebelaa dhalay intaasay diidayaan ma fahanti shalow dayacay intaasay ka ordayaan bal idinka oo aad ceebta adduunka aad ka cararaysaan cadaabka aakhira intay ka galaysaan marka kolley un idinka ilaaha idii xisaabinaya dhammaantiin waxaa idiiga sii tagaya sidaas nabadgelyo familkeygii farxi Soomaali official maadaama aad familkeyga tihiin wixii dhacay iyo wixii ka dhacooy banaanka inaan idiin sheego waa ku qasbanahay si aysan dad kale aadan iyagoo youtube keenin ama page lagu wareejina ama tiktok dhex wareegaya aadan arkin oo kaligeed arkin oo bis ani ay aragtaan anigana shukri waayahay mushtaaqe marka please waxaan idiga codsanayaa boqolkiina waa u dhownahay ii gaarsii ilaa idinkiis waa idiga rajaynayaa aadaan idii jeclahay marka arrintaasaa jirto haddaa aniga weliga iga maqashay inaa magaca inta lasoo fadhiistay nin hebel noocaas meel hebel ku noolaa gabadha iga dhalay aan idii dhahay masana aan nin isoo furi weligay ani hal maraa soo qaaday waxaan ku dhahay ilmahey kala aabo 4 odayaa kala dhalay 4toodana ma cafinaayo adduunka intaa noolahay waana dhahay waana la cadaa ilaa hadda mana cafinaayo mana saamaxaayo dhaawacan aniga aan dareemaayana aan rajeynaya adduunkana inay ku dhidhimiyaan aakhirana ay ku dhidhimiyaan ma cafinaayo ani horta taas waan dhahay ilaa haddana waa la cadahay laakiin magacooda maan idiin soo gudbin weligay idinma imaanin
social media dadka Facebook iga soo raacay dadka TikTok iga soo raacay weligiin waa wada arki jirteen nolosheeda anoo qurux badan oo haaf turki iyo anoo xaalad adag ku jiro intaba sawirkoodana weligeen ma qaadanin magackoodana weligeed dad lama wadaagin marka sidaas aan idila socodsiinayay aad aan idin jeclahay dadkii laga beeray insha Allah waxaan rajaynaynaa oo aan sugno waa boqolkii aad iyo aad noogu fadhiistay YouTube-ka please share garee like-na ii saaro aad aan idin jeclahay dadkii laga beeray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.